anigu markaa waxaan ku dhiirinayaaba qolada meesha fadhida inaanay fasaxin mudaarad oo aanay nabadgelyada iyada khaqal naga gelin. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka horseed ee cabdilaahi xuseen iimaan darawal oo maanta la hadlay horyaal t v ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda somaliland iyo xisbiyada mucaaridka. cabdilaahi xuseen iimaan darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka horseed, waxa uu sheegay islamarkaana xisbiyada mucaaridka somaliland ku eedeeyey in ay ku doodayaan waxay hor u diidanayeen, taasi oo ah xeerka xeerfoodhinka loo yaqaano ee furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka somaliland. waxaad moodaa in confusion badan igu jiro oo aan la isfahamsanayn, waxaana wanaagsan waxa laysku hayo horta dadku inay fahmaan. waxa laysku hayaa waa sharci, sharciyad baa laysku hayaa. wax jujuuba deecdina ma ku doodi karto, waxa ku heli kara meesha. meeshanna in badan baynu soo rafaadayno waxyaabaha maanta congestionkan wixii oo dhan dhakada iska soo saaray keenay, waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah sharciyadeennii ilaa maalintii, sharciyadeennii ilaa maalintii lagu deenin wal ee maalin walba layska kordhinayay ayaa keentay waxoo dhamayn dhakada iskaga soo dhaca. markaad eegtay imanka qolooyinkeygan ururada, dadka qaar baa nala yaabanba, waa la yaabaa. maxay noola yaabayaan? waxay noola yaabayaan waxay u haystaan un in awalba labadii isqabsan jiray xukuumadda iyo mucaaradka uun ay meesha yihiin. meesha dad badan baa xuquuqdooda intaa 9 sano iyo badh baanu gidaar ugu soo jirnay dhufaysh inaanu gaadhno 6 bilood oo u dambaysa ee loo tartamayo xisbinimada. sharcigan ku doodaynaana waa kaa, waa kaa, waa law number 14. waa ka iyagu ku noqdeen 3 xisbi, xisbiya ay ku noqdeen. waxay iyagu xisbiya ku noqdeen hadday yidhaahaan ma lama fulinayo, dee laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. annagu waxaan ku doodaynaa sharciga a shalay wax ku noqoteen, ay 3 xisbi wax ku noqdeen iyo go-aankii maxkamadda oo isna kaasa. bal ciddii wax kala hayseenale waxaasaan uhaynaa oo burinaya waxaan dee welkam. laakiin maalin walba muran soo taagan oo la leeyahay doorasho madaxweyne aan la qabto oo dad kaloo xitaa waaweyn oo dee magaalada odayaal iyo nooc kasta ahaadeen ay ka hadlayaan inay leeyihiin doorasho aan la qabto. adeer doorasho 6 bilood oo u dambeeya waa lala leeyahay xisbiyada, 3 isbuuc waa lala leeyahay. waxaana loogu talagalay in lagu tartamo oo 3 xisbi amba iyagu ay xisbiya cusub ku noqdaan amba iyaga la waayo qaar kale yimaadaan ayaa loogu talagalay. doorasho gaaro ay geli karaan kuma jirto. waxaan doorashada ururada ahayn oo meesha yaallo ka muuqdaana ma jiro sharciyad aanu haysanaano aan ku doodayno. bal ninkii wax kala keenaya ka soo dhex saaraya dee dadka ha u sheego, ha u sheego. qolooyin badan baa jiro amba dhinaca maxaa la yidhaha culimada ahaato ama odayaal madax dhaqameed iyo odayaal kaloo waxgarada ahaatee oo runtii sharaf leh oo iyana leh waar aanu idin dhexdhexaadino. dee nimankan iskuma haystaan baacamishteri ay wada lahaayeen oo ay isku qabsadeen iyo jagooyin ay wada lahaayeen oo isku haystaan, iskuma haystaan. sharciyad baa laysku haystaa, sharciyadana hay-adeen u leen. waxay ku sharaf baantay in loo daayo hay-adaha, laakiin haddii la yidhaaha waa laga dhexdhexaadinayaa, dee sharciyadi ma jirtee waa dhexdhexaadiskaas baa ilaa wadanka dhaqaya. dee runtii maaha wax jar uu naga sii tuuraya oo sharciyadiinii naga sii fogeynaya. marka annagu waxaanu leenahay war a loo daayo hay-adaha shaqada ku leh murankan sharciga taagan oo qolooyinkan le doorasho madaxtooyaanu doonaynaa. waa bal annagu sharciyadaasaanu haysanaa, idinku shalay wax ku noqoteene bal waxaa kale aad noo sheegaysaan ee nagaga qaadaysaan dee noo sheega. taasi waa taa qolooyinkan kale dhexdhexaadintoodana waxaan leeyahay anigoo aad iyo aad eda ixtiraamaya war dadka markaad mid garsiinayso ka kale xuquuqdiisa aduusiin intaasoo mudane oo intaasoo sana ay hortaag 20 sano ay hortaagnaayeen oo 20-kaasanaba doonaya godka ugu jiray inuu bal isna mar uun tijaabiyo dee xuquuqdiisaa ku duusiinina nin 20 sano soo qaribay sharcigii oo dhan oo wixii oo dhanna dhakada iskaga keenay. bal annagu sharciyadaasaanu haysanaaye dee balaxa iyagu haystaanna soo weydiiya
ومركها رتها وكل شيء قد تذكر أنت اللي دي وادي ده لحادين نمكن بريش كم هايستان حولاي وده لحاين كم هايستان وشرقة وما طورنا كده حياة شرقة أنا هاي دي نقول لنا أنا وحنا لنا هاي ده اللي ده شرقة لنا عكري عبد الله الدرول وح وكه اللي حال دا مظهرات دا أبابليان حسب هذا معارض كسمال لأن استقوا أو شيء جاي إن أي قاضيان مسؤولية دا وحي كده عم مظهرات دا سي أنا أقول إن حكومة دا سمال لأن وعنوسيد وكله وقول باقي أصحاب المعارض كا إن كيف يتجنا دان استقوا دول استاجي لبتوه إن كسح البرر كا يبي الأنت يا أبارها كتير دلكا إن لا إلاليو أما إنك جود سمال لأن نبتجري دلكا نبتجري دلكا عندنا لقبر مايو ما أنا مول بنا نك كرسي أو كفر ليه أي سعرت هدي تمين يو يا دوا قاعدين إمك واحد المغلى يا مال مولب معارض كوي هنشوي يا نو حيلين معارض وان دك واحد دينا محل هذا واحد آد ولا يا أبي حلي بوا واحد دقي سنة كل بيرو وكل ده يحرسي بيرجو ماشي فدي أولي هاي وقرن دمشني ما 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 محل هذا محل هذا متهرب waxa kale oo dhageystay qoloyinkani uga meesha fadhiya oo markay mucaaradka aan leh waa xaq baan u leenahay ciidina nooma diidi karteen mudaharaad maantana waxa keenaya sababta waxa weeye ujeedooyinka markuu ninku dibadda joogay mar kursi uu fadhiyo ayaa kala duwan inuu markan dibadda joogno waa hebel ku xumeey ka meesha ku fadhiya ku xumeey laakiin markuu isaga laftiisa ku soo fariisto meeshii ayay ku baahaysha maanta qolada ku fadhida kuma dhacdo inay xaaladda imka aanu ku jirro inay mudaharaad fasaxaan waa in nabadgelyadii ay ka mas'uula biimana ma gelin karaan anagu taasan waxaanu leenahay aan laga gelinina biima dadka masaakiinta ee ka soo haray abaari iyo sixir bararka inta yara haystaan adeer yaan laynagu horboobi dad mudaharaad garanayaan ma nihin mudaharaadkuna wuxuu leeyahay dee xaalad meesha la isu hanjabayo daadeer mudaharaad laguma fasaxa karo nin waliba uu ka faa'iidaysan karaa wadan leh oo nabadgelyo daro intaa yareen ku faananaa inaga baabi'i kartaa iyaguna shalay fikirka qabeen wakaa maanta ku adkaaday kuwa nimka qaylinayaana hadday fadhiistaan may fasaxaan anigu markaa waxaan ku dhiirinayaaba qolada meesha fadhida inaanay fasaxin mudaharaad وأنا إني بتقليه ده يدخل خلق نيكل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حتى الله يحيي عبد الله سام إبن درول ما حسيت إن ذيك والله أنا كده سام شرعي سمعت يعني فريستا خلاص يا سيد حيث ولين واحد سكوا يا واحد حس بيد واحد ديسمبر بونا قطع يا دور سنة موجود بعدين يا كروه ديسمبر بونا قطع يا ليس كحش وين ما ضع يو ها كم دور تحسيت ما ضع يو حد ضع يا لحظة بلاده قدام بيسا لحظة بلاده قدام بيسا الشقة كمالي من لها وحان الله قلت لك لي إنا اللتر تمام تدفع الصوب وعن بق ديبو قصور نغضان حسب النمو عن بق أي كقب حان ساحلتا مركا واحد ورشو كيلي قودي جيلي كران تب أنش أنوش يا جيش رعي كقرط أصور لك أنا نوش رعي كاسان وهاينا أيه وسلي وحكون نغضانه بلينا أكينه أنا أقول لك saddexdeedii baa tagay waxaan markan dambe soo galay ka helay saddexaas la doonayo gool loogu yeedhay adeerdee meesha iyaba kuwa taga kuwa maaragtay hadii habeen way joogaa meeshan waa meeshii dalka laga xukumeeyay waa la tagi karaa damba kaaga xidhnaasa ilaa maamulkii iyagaa wadankii maanta xukumee facilities badan bay kuu hayaan oo aanad ka dhaqaaqi karin haddaad tiraa agtooda ma marayo qaarba koodhii maxaa laga doonay dee waxa doonaysaba la garan maayo waxaa laga dooray maafa waa la tegayaa wixii qaladii leeyihiinna waa loo sheegayaa waxa sax ku yihiinna waa tankiiba loo dheer laakiin waa neceb oo agtooda yaa loo tegi maayo agtoodana la tegi maayo adeer waa loo tegayaa wax dad ka dhexeeya hayaan
waxaan hayaa ma wax ku leeyahay waa u tagaya marka dadkeena waxaad moodaa mucaaradadoodu inay qoftiiduun iyo wax noocaas ku salaysanta ma garata anigu dowladda waxyaabo badan oon kaga soo horjeedaa jiraa waanan u sheegaa laakiin marka arrin wanaagsan oo aan marka aan u arkay inay sharciyadii raaceen dee waana yidhaha tankiyo haddaan u tegi karo aan hoos wax ugu sheegi karo waa inaan u tagaa aan u sheegaa laakiin haddaan yidhaahdo cadowga agtiisa ma marayo dee waa mas-uul wax badan aad qaban kari lahayd baa kaa lumaya ood hagaajin kari lahayd anigu saan aaminsanay anigu dee markaan meesha tagnayba labada keliya ku arkay waan u sheegay madaxweynaha iyo shirkaba waxaan ku yidhi dad badan oo kalea jiro wax ku dhawaaqay marka haddii cid loo yeedhayo dee in lanoo wada yeera wanaagsan marka waayey baa laygu yidhi marka dambe laysu imanayo waa laysu imanaya waa la wada yeedhaya ee markii hore qaladla oo dadkii qaaraan waxaa laga yaaba dee inaanay garanaynba inaanay yarku rag badan oo aan xaflad qabsan baa jiro meel un ka hadlay ilaa qof markuu xaflad qabsadee uu shaaciyo media aada u galaaba ayaa loogaa karaa inuu xisbi furtay laakiin haddaad maalin t v-ga ka hadashoo tiraa xisbi caynkaasaan furanaya wax dhaqaaqo kalena aana samayn dee cidi ku ogaan kari mayso waa dhici kartaa inaan lagu maalintaa lagu tegin mas-uuliyadeeda kuwaa dhiga baa qaadaya mar haddii loo diiday oo dowladdu ay tidhi lama dhigi karo iyadoo markaa dee iyadu si kastaa u cabirtee ila iyaga ka mas-uula nabadgelyadii oo iyagu qasab ku dhigaan wixii ka yimaada iyagaa qaba anigu waxaan ku odhan lahnaa saaxiibayaal in badan baa dadka soo hor joogteen oo dadku idiin ciyaaray aad aaqixinina dadkaas waa wareerinina dadkaa masaakiintii caantiinka ku haysta suuqa ee abaartiiyo kasoo hadhay maxaa la yidhaha xisaar bararka inteera kale haystaana ka daadinin ayaan odhan lahaa shalay marka aad kursiga ku fadhideen ee gudoomiyinan imi shalay kursiga ku fadhiyey muu ogolayn waa qarindimisnibo imikana wuu idinla doodayaa wuxuu leeyahay waa sharciyaa loo ogolaado aroorta haddaad beri tagtaan idinku wallaahi inaydaan ogolaateen anigu iyaga waxaan ku leeyahay war ka daaya hooyo war ka daaya ka daaya ka daayaan idin leeyay dowladdana waxaan leeyahay ka feejignaada hana u ogolaanina cabdiraxmaan carab daawud warar koryaal hargeysa